dugsiga hoose dhexe iyo qaybta barbaarinta ubadka ee mujaahid maxamed xasan aadan gacma dheere dugsi weeyi mudan oo magacuusi tabadaya waa mujaahidkeenii milagii xoreyntii maalmihii qaraada muruq iyo naftaba huray dugsiga hoose dhexe iyo qaybta keejiga ee mujaahid gacma dheere mugwiisiga galaasada waa meel u wacan oo mid cidhiidhi iyo buuq male ee ogsoonow cilmigii macaanaa sida malabka doocaan manhajkii dalkeenna miisaanka lagu qoray murtidii afkeen iyo muqadasaadkii nebi maxamed keeniyo sayn ismaanka haga iyo xisaabaha macruufka ee taariikh maraytay mugiisii juqraafiga manficii cilmiga gebi ayay maalintoo idil magaabshaan caruurtoo barayaal macruufi marba fasal mihiibsiin dugsiga oo saddexeeya qaybta keejiga ee gacma dheere waxaa lagu soo kordhiyey qaybta barbaarinta ubadka waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo aqoonbalo duruusta ay bixinayaan iyo goob ku habboon waxbarashada ee hamoogaaniin anigu dugsiga markii aan imid waxaan ka bedelay maamulahaan wax fara badan oo dugsigu u qabay baahi maxay ahayd ee loo baahayay markii laga soo magacaabay waxa kale aanu samaynay in aan howlgeyno oo maxay ahayd activity-ga wax dabano xaafada maxay ahayd bulshadeeda la xidhiidhno hadday tahay waalidiinta hadday tahay marka maxay ahayd odayaasha hadday tahay marka maxay ahayd culimada hadday tahay marka maxay ahayd xildhibaanada iyo madax sharaf sharafteeda kale waxaanan aada ugu mahadnaqayaa sida quruxda badnayd ee ila shaqeeyeen dhammaanteed way markii aan dugsiga nimid waxaan sameeyey inaan isku xidhno waalidiinta maamulka dugsiga iyo macalimiinta taasoo ay marka maxay ahayd ka baxaso dhammaanba wixii arday ahaa ee ama sigsaagi lahaa ama meel kale fadhiisan lahaa mar haddii ardayga waalidkiisa lala xidhiiro waa laga adagay waalidkiisaana warbixinta maxay ahayd mar walba aanu siina waxa aan record garayna markaa lambarkii waalidiintooda rasuulilah sala allahu aleyh wasalam ama bacdu assalaamu calaykum waraxmatullah runtii xaqiiqa ahaan goobtan farxadda badan ee dugsiga gacma dheere ee hoose dhexa ah waxaan ambalyeynayaa maamulka dugsiga maamulaha cusub fadxi iyo macalimiintiisa oo muujiyey dadaal fara badan runtii waxaana halkan runtii aan ardayda ugu soo jeedinayaa dadaal inay sameeyaan si ay u noqdaan labada madaxdii berita si ay u noqdaan aqoonta iyo cilmiguna sida aan wada ognahay dhammaanteen diiniyan iyo maadiba waxa layna faray inaynu u dadaalo buri nabigeenna maxamed sala allahu caleyh wasalam isagoo ina faraaya cilmiga barashada aqoonta udlabay cilma min almahdi ila laxdi buu nabigu lahaa sala allahu caleyh wasalam barashada cilmiga ka bilow makhtiyaadyarta laga bilaabo ilaa inta dhimashadaad ka gaadhaysaba rasuulkuina faray in loo dadaalo waxbarashada marka waxbarashadu ma dhammaato marka dugsiga ka baxdaan dhexe dugsiga sare jaamicad ilaa ruuxu labada intuu nool yahayba aqoonta waa shay soconaya
marka waxaan ugu baraarujinayaa macallinka iyo ardaygu waa inay yeeshaan xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo ay ka wada shaqeeyaan waxbarashada sidaas ayaa lagu gaari karaa guul midhadhal ah waxaan aad ugu faraxsanahay dugsigii aan daasadaha ku bilaabay in ubadkaygu ay dhigtaan dabayaaqadii 2019kii ayaa annagoo daasada ku dhiganay iskuulkan oo maamulo unoo ahaa sicii tallaabadii la odhanayay sicid xaaji cali ayaa waxyaabahan xusuustay waxa ka mid a macalin dhagacale nin laga af soomaaliga noo dhigayay ayaa sidii af soomaaliga noo beryaya baa in la hadda xusuustaa markii baataajada loo bilaabay wuxuu noolan jiray babakayle ta tufaax ja janno ha calwad ha khadadaad ha roob sa soomaalila shaqshaah dha dhilca caana gahkeel fa feero qa qali kaa kursi la'laan macn maxamed nac naasir wa waraabi ha hooyga yuusuf taas waxay muujinaysaa taas waxay muujinaysaa xusuusta macalinkayga af soomaaliga dhagacaleen iminka u nuuri magaalada jooga ilaa cimbigiisa ha dheereeyo somalilan weli waxbarashada hargeysa u ah udubdhexaadka taariikhda u gelaya yacni astaantooda hadday maqlayaan dad badan oo maanta waxaa jira madaxa oo iskuulka aan filaya inay ka baxeen waxaa dhici kartay qaarkood inay maalqabeela yihiin waa arrin muhiima sidii ay sameeyeen qolyihii ka baxay 26ka juun iskuulka inuu xigaa waa arrin muhiima in ay dadkii iskuulkan ka aflaxay ay dib u soo eegaan oo dugsigana aanu ku tiirsanaan oo keliya gacanta dowladdii bulshadu ay gamaca isu qabsato sidii ay u horumar